السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. halkani waa Xasan Ciiga channel ku soo dhawaada warkii oo kooban. Wasaaradda Warfaafinta Itoobiya oo beenisay in wada hadalaha ay ka dhex socdaan TPLF iyo dawladda federaalka. Diyaaradda Boeing 737 Max oo mar kale dib u bilaabaysa safaradeedii caadiga ahaa. Wargeyska Wall Street Journal oo ku waramay in Soomaaliland ay ogolaatay ciidamada Mareykanku inay isticmaalaan dekedda iyo madaarka Berbera. Komishinka maareynta khatarta masiibooyinka ee dalka oo sheegay in barakacayaasha ku soo barakacay dagaaladii waqooyi ka socday inta ugu badan ay dib ugu laabteen goobahoodii ay deganaayeen. Xawaalada Tawakkal oo ku deeqday 2 milyan oo bir oo loogu talagalay in wax looga qabto abaaraha ka jira deegaanka Soomaalida. madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar oo kul la yeeshay mas'uuliyiin ka socday xafiiska qaramada midoobay ugu qaabilsan adeegyada mashaariicda iyo qaabka ay dawladdu u maareysay 776 milyan oo bir oo abaaraha loogu talagalay oo ka warbixiyay wasiirka maaliyadda ee dowladda deegaanka Soomaalida. intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon imikana isagoo fidsan. wasiirka warfaafinta ee Itoobiya ayaa beeniyay wararkii sheegaya in dawladda federaalka iyo jabhadda TPLF ay u socdaan wada hadallo. warkan ayaa daba socda waraysi hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael oo BBC siiyay kaas oo uu ku sheegay in wada hadallo ay u socdaan dawladda federaalka iyo jabhadda. wada hadalladaas oo aan ahayn kuwa toos ah balse labada dhinac u socda isla markaana uu ka muujiyay in ay midhodhali karaan, balse dawladda federaalka ayaa xaqiijisay in la haatan ayna jirin wax wada hadallo ah oo labada dhinac u dhaxeeya. diyaaradda Boeing 737 ayaa goor dhaweyd oo galabta soo gabagabaysay safar tijaabo oo qaatay 4 saacadood sida laga helay Flight Radar 24 duulimaadka tirsigiisu yahay ET 93 Ibrahim ayaa diyaaraddu waxay hawada ku jirtay muddo 4 saacadood iyadoo ku soo wareegtay aad ka tirsan Itoobiya, waxaana fulinayay duulimaadkan wakaaladda Ethiopian Aviation. diyaaradda Boeing 737 Max ayaa laba kamid oo kala leeyihiin Itoobiya iyo Indonesia waxay 3 sano ka hor ku burbureen falaadyo kala duwan oo ay sameeyeen isla markaana ay ku nafayn dad fara badan muddada kadibna waxa laga joojiyay shaqooyinka ay qabanayeen diyaaradahani. kadib tijaabada ay maanta sameysay diyaaraddan ayaa waxa la filayaa inay berri si rasmi ah u bilaabi doonto safarkeedii caadiga ahaa muddo 3 sano kadib. wargeyska Wall Street Journal ayaa sheegay in Soomaaliland ay ogolaatay in ciidamada Mareykanku ay isticmaalaan dekedda iyo madaarka Berbera. Soomaaliland waxay go'aansatay inay siiso ogolaanshaha goobtan istiraatiijiyadeed ee Mareykanka, taas beddelkeedana Mareykanku aqoonsado baa leeyahay dawladnimada Soomaaliland. khubaro Mareykan ayaa bishii August ay soo dhaafay kormeer ku tagay dekedda Berbera iyo madaarkaba. warkuna waxa inta ku daraya in madaxweynaha Soomaaliland oo bisha March ee fooda nagu soo haysa oo booqasho ku tagi doono magaalada Washington ee dalka Mareykanka isla markaana wada hadallo ay ka yeelan doonaan arrimahan. komishinka maareynta khatarta masiibooyinka federaalka Mitoko Kasa ayaa waxa uu sheegay in 1.2 milyan oo kamid ah 1.4 milyan oo qof oo ku soo barakacay dagaaladii ka socday waqooyiga Itoobiya ay dib ugu laabteen guryahoodii. ilaa 200 oo kun oo barakacayaalna wali ay ku sugan yihiin goobo ku meel gaadha. ku dhawaad 400 oo kun oo qof oo deegaanka cafarta iyaguna ku barakacay ayaan wali dib ugu laaban maadaama jabhadda TPLF ay soo rogaal celisay isla markaana goobo kamid ah deegaanka cafarta ay waqti xaadirkan haystaan si cusubna ugu barakaceen 200 oo kun oo qof. xawaalada Tawakkal ayaa deegaanka Soomaalida ugu deeqday 2 milyan oo bir si wax looga qabto xaaladda abaaraha ee ka jirta inta u badan deegaanka Soomaalida. munaasabadii ay ku wareejinaysa lacagtan xawaaladu ayaa waxa goobjoog ka ah madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo mas'uuliyiin ka socda xafiiska maareynta khatarta masiibooyinka. madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa kulan la qaatay mas'uuliyiin ay hogaaminayso agaasimaha guud ee xafiiska UNOPS United Nations Office for Project Service ee Itoobiya wakiilka ahna midowga Afrika Marwo Warqinash Mokonin. madaxweynaha ayaa marwada uga waramay xaaladda ka jirta abaaraha ee waqti xaadirkan deegaanka Soomaalida. waxa uu sheegay in dhibaatada ugu weyn ay tahay dhanka biyaha walow dawladdu ay wado dadaal. dhankeeda marwada ayaa bogaadisay sida warbixintan lagu sheegay dadaalada ay xukuumaddu wado ee ay ka qayb qaadanayso gurmadka abaaraha. wasiirka xafiiska maaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida mudane Cabdiraxmaan Hurre
ayaa waxa uu bogga uu ku leeyahay Facebook ku daabacay qaabka ay dawladdu u maareysay 776 milyan oo bir oo ay ka kala heshay ganacsatada iyo dawlad deegaanada dalka. wasiirka waxa uu sheegay in dawladdu ay heshay 776 milyan oo bir oo taageero oo laga helay ilo kala duwan oo isugu jira ganacsato iyo waliba dawlad deegaanada dalka. wasiirka waxa uu sheegay in cunno ahaan lagu gaarsiiyay degmooyinka ay abaartu ka jirto 426 milyan oo bir oo ku jira 100 milyan oo bir oo ku deeqay maamulka Addis Ababa. wasiirka ayaa mar uu faahfaahinay waxa uu sheegay in 200 milyan raashin ay tahay 100 milyan ay tahay biyo dhaamin heer degmo ah 66 milyan loogu talagalay dayactirka nidaamka biyaha halka 50 milyan ay tahay cunnooyinka nafaqada leh oo loogu talagalay qaybaha bulshada ee u nugul abaarta 30 milyan loogu soo gaday calafka xoolaha halka 30 milyan oo kalena iyagna la gaarsiiyay barakacayaasha ku sugan gobolka City. akhyaarta hawada nagala socotay warkii inta ayuu idinku idil yahay. haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biiro subscribe si aad u hesho wararka kala duwan ee aan ka sameeyna dalka iyo waliba muuqaalada kala duwan. haddii aad nala sii joogtana waa mahadsantahay aanu ku leenahay ee commentiga share iyo like-ta hanaga ilaawin.